degdeg ah xaaskayga maslaxo ani waan qabaa ma iga furna dadka beenta iga sheega ilaahay ka cabsada maalinta qiyaamaan xisaabtamayna baraa bulshada dadaa igu kala kacsanow dadaa an lacag iga sameyno soomaaliya xaqiiqda raadiya xaqiiqda ogaada anigan xaaskayga maslaxo waan qabaa nabadoonkaygana wuu ogyahay nabadoonkeedana wuu ogyahay wixii xal ahna waan isaga imaan doonaa muuqaalkan adriska iyo like t-shirt.